بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. انا حاجه على هلكان ان كيسو غبيو برنامج يار او كسابسن قاب اب قف كلا واتساب كيسا اد ولا وداي كرتا ادي وك استعمالي تليفون كاغا وحانا مرينا تلابوين كان اد سي دونا اي برالي كنقدو وحد سو قادنسا قف كلا تليفون كيسا يو تليفون كاغا انا وكا وحد جليسا كروم وطبعا كو جيرو كدي وحد كو قريسا waxaad ku qoraysaa web.whatsapp markaad ku qorto qaabkaas ku keenaya waxaad ka dooranaysaa whatsapp web markaad ka doorto qaabkaas ku keenaya kadib waxaad taabanaysaa halkaas waxaad ka dooranaysaa request desktop markii aad taabato dabcan barnaamijkan waxaa loo isticmaali karaa qof aad rabtid sirtiisa in aad la socotid ama aad muraaqibaysid qaabka oo isticmaalo whatsappkiisa dadka masajyada u soo diro amaba dadka uu kala xiriiro. Dabcan wuxuuna ku fiican yahay qof maxaa la yiraahdaa ninkaaga kale ama maxaa la yiraahdaa xaaskaaga kale, walaalka kaayar, walaashaa kaayar, dadka asxaabta ah ma wanaagsano, ama qof yacni uu xaq aan kugu lahayn in aad barnaamijkan aad u isticmaasho. Dabcan kadib waxa uu ku keenaa qaabka saad aragteen markii aan kusoo dhufanay meeshaas kore aa u wada jeedaan oo ah waxaan kasoo doortay request desktop. Markaa kasoo doorto halkaas uu keeno waxaan taabanayaa qofka kale, telefoonkiisa ayaan soo qaadayaa, waxaa galayaa whatsappkiisa. Markaa galo halkaasaan ka dooranayaa, waxaana ku qoran whatsapp webkaas markii aan doorto iskaanan marinayaa. Markaas telefoonka waa soo qaadaa qofka kale, saa iskaan aa koodkiisa aan uga marsado. Labada telefoon saas isku saaraa, kadib waa ay isqaateen oo telefoonka wuu ii sawirmayaa. Whatsappkiina waa kaasaa dabcan waa usoo qabtay. Telefoonkaygi waa kanaa, qofkan telefoonkiisa waan aragna, keygi waa kanaa, qofkii whatsappkiisa isku fiiriya, dabcan waa isku meelay joogaan. Marka haduu qof kale uu la hadlo, telefoonkaygi waa kanaa, qof kale haduu telefoonkiisa uu kala hadlo, waan kala soconayaa telefoonkayga, waa ii soo dhacayaa. Waa kaasaa qof alaal qof kuula hadlo, qof si kasto iiga fogaada, email kasta uu tagana waa